السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسر دوادا عشر كي أفرتناد برنامج كي جور كي أحكام تيسا جوش قويسكا ليبانتا قويسكا فرحدة قويسكا أن عشر كأنه مانتي وحن أجهد للدونة دور مسألة أو مهم أه وحن كسو جرني حقوق دي حاسكو أي كل هاد نين كيدا ولا دور إيا صدن قضب أيان كغسو شاكيني وعشر كي قدن بي حقوق دي حاسكا أو جهد ليني دور مسألة أو هادين نين كي قد ظلمية قبد دي أن مارك تي كسابسان أو جهد للدونة وحن كلا أو جهد للدونة مركو هره وحن لير مخالفة نمتكا ama gabadhi maaragtay ninkeeda ku caasisay xuquuqda waxa ay weynayso aan dambiga ka imaan kara ayaan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala. Casharkeenu wuxuu ku saleysan yahay laba aayadood oo isku xiga ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu Qur'aanka uga hadlay. Ilaahay wuxuu yiri ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما الآية أن لبداس آيادود أي عشر كو إن شاء الله تعالى كو صلاي سنادونا إلهي وحولايها رقا وحال السيي قوامو إي مسوليات أي الله ساري أو أه وحا إلهي أو كو سرمريي أو أه مارك تي عقلي أن أود دي مسؤوليات دي لساري أو قريقة إيا حاسك إيا عرور تلقى ساري أيا إلهي دارات كسيي فضل لغان ماهان معنهيسو إني كأجر بدايهين إلهي أكتيسا تاس غف كستاهي عبادة دي سيكو حرانته رق إيا دومر بكي إلهي أكتيسا كو عبسي بدن آفضل بدن لكن هدا وحا لغا هدليا مسؤوليات دارات كاه إلهي أو ساري مدى اللباد وحا يكون متان فضل لغاس إيا دارات كاس بيلك أي بحنا يانا إلهي إلهي أو حوله إيا حقوق دي لساري أي دي بيان قبلها هو واناكسان وكو وقان تاتا أو مارك تي إلهي أدعي أن رقو دي مارك تي حفدين أي قيبك انتي لقمغنا وحي إلهي وأمري إن أي سيدة وحفدين يان أن حوله سي نفتة دي أولاد دي قرقي سي إلالي نيسا إلهي وحو لا يقبلها آت كبغدان مخالفة نمت كودة وعدية أن هدنا هدي وعدية كو هقاقي ويان قوغش وغا هاجرة هدي كو هقاقي ويان قناحة ضربك وأتاقي دونا وحو يهي أن هدي أي إذن أدعان أو حقوق دو دي كالصوبحان وحو وضاءها أوراد سنين إنا ديب دنبو لبتان هدي لبكاس آت جيزتان وقبلي oo xuquuqdeedi ka soo baxday aad mar dambe marmasiya u raadsataan ogaada Ilaahay inuu idin ka sareeyo idin ka awood badan yahay idin ka weyn yahay oona u argudayo masaakiintaas hadaba labada qof oo isqaba mid kasto ka mid ah xuquuqa la saaray laga rabo inuu la yimaado aan dib mid kasta ah mid kale dibka waa inuu ka ilaaliya mid kasta ah mid xuquuqdi lagu lahaa waa inuu dhiiba asagoon meermeerin asagoon waji kadood la imaan asagoon dibsi muujin asagoon dacwo la gelin iyo maxkamad waa inuu dhiibaa hadii kala qofkii labadooda xaqiisa ka soo bixi waayaa waa daalim xuquuqda hadaba gabadhu ay ninka ku leedahay waxa kamid guri inuu dajiyo meherkeedii inuu siiyo labis inuu siiyo biilkeedii inuu siiyo xuquuqda ay ku leedahay kamid tahay soo faahfaahinay ayadana xuquuqda ninku ku leeyahay waxa kamida ninkii inay diyaar u noqoto isku dhiibto markasta u baahdo inay isku nadiifiso isku dahiriso isu diyaariso inay gurigi joogto inay adeecda kamida aan hadii marka xuquuqda ninka wali maana bilaabin oo casharada soo socdaan kaga hadli doona laakiin xuquuqdi gabadhu ay lahayd aan soo faahfaahinay aan mas'alada koobaad oo hadda casharka ku kala dhigdhigayna markii hore waxa weey
gabadhii haddii ayadii maaragtay mathalan ba mukhaalifanimad meesha uu soo galo maxaa yeelay aayadda waxay iskugu xigtaa in haddii ayada dhib loo geystaan ka hadli doonaho mawduuca quseeya waxaan ka hadli doonaa mas'alada maantay reer galbeedka markii la joogo social workerka loo yaqaano oo dadka maxkamadaha iyo ama dowladda ka socda ee reeraha dabagala ilmihii ilaaliya ogaada in ay dulmi geysanayaan in kale xaasaskii iyo gabdhihii ilaaliya in ninku dulminaya in kale masaladaasaan ka hadli doonaa laakiin marka hore sida iskugu xigaana uga bilaabaynaa gabadhu markii hore iyadoo ninka u fiicneed haddii uu ka dareemo mukhaalifanimo iyo cisyaan maxaa macnaha uu sidaabuu ula dhaqmayaa ilaahay nagu towjihiye haddii gabadhii isbeddel uu ku yimaado iyadoo wanaagsaneed isbeddel ku yimaado hadduu dareemoysa weli caddaan waxaa ka mid a isbeddelkaas hadal jilicsan markii ay kula hadli jirtay kabacdi haddii hadal adagsan adag ay isku beddesho weji faraxsan markay la soo qaabili jirtay hadday weji kaduud iyada dhan isku beddesho markii ay soo qaabili jirto ninkeeda usoo jeesan jirto la sheekaysan jirtay hadday markasta kasii jeesanayso waxyaalahaas calaamaadkaas tusinaya gabadhii inay mukhaalifo iyo maaragtay ninkii ku caasiso amar diido samaynaysa haddii meesha ay ka soo baxaan qodobka koowaad oo ninka laga rabaahi muxuu yahay ilaahay sidaanu u tartiibiyey marka koowaad inuu wacdiyo weeye ninkii oo uu u sheego ciqaabka adduunyo maaragtay ku imaan kara oo ah maaragtay inaysan xaq ku yeelanayn hadday xaasas badan uu leeyahay inaysan habeenkeedii xaq u yeelanayn qarash inaysan ku yeelanayn aakhirana dembi ay ku dhacayso ilaahay maxaa yeelay wuxuu leeyahay wacdiya wallaatii takhaafuuna nushuusahunna facidhuuhun kuwa aad ka cabsateen maaragtay mukhaalifanimadkooda wacdiya wacdigiiyuu wacdinayaa waxaa sunno ah inuu xusiisiyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa daca arrajulu imra'atahu ilaa firaashihi fabaata khadbaana calayhaa lacanat hal malaa'ikatu xataa tusbix haddii ninku xaaskiisa uu u yeerto gogosha uu ku dalbado ay diido waagu u baryo asagoo u caraysan malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa waagu uu u baryo marka haddii cudur wax cudur oo u keenaya inay gabadhaasi ninka isku diido iyadoo aysan jirin hadday isku diido lacnadaas ayaa ku dhacaysa hadda xadiidku wuxuu sheegay in ilaa waagu ka baryo laakiin habeen iyo maalin waa iskala mid markasta uu ka dalbado xadiid kale ayaa caddaynaya oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waqti kasta oo ninku uu dalbado malaa'igtaa lacnadaysa haddii ay isu diido malaa'igta lacnadeeda waxay uga badbaadi kartaa in ninkii uu ka raalli noqdo mathalan ba haddii asagu uusan u caroon ilaa hadduu u caroodaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam hadduuse asaga u caroonoo mathalan ba waa uu u cududaaray ama maaragtay asaga xaqiisii ka tago ka tanaasulay caradu waa ay ka badbaadaysaa malaa'igta lacnadeeda waxaana fiican ninka in uu u tanaasulo uusan u caroon maxaa yeelay lacnadaas ku socotaa iyada asagana waa soo gaaraysaa gurigiisiya lacnadu ku socotaa marka inuu u tanaasulo u cududaaro ayaa fiican laakiin haddii kale ilaa ninku ka raalli noqdo ayaa caradaas ku soconaysa alle marka waa uu wacdinayaa kama haajirayo gacanna lama aadayo mar haddii calaamaad kaliya ay joogto waa uu wacdinayaa ilaa oo ay caddaato in ay si cad uga soo horjeesatay waa uu wacdinayaa waxaa dhici karta marka cududaar in meesha uu soo galo inay ka toobad keenta qaladka ay ku jirtay xataa waxaa sunnaha culimmadu leeyihiin in uu haddii uu arka gabadha isbeddel inuu ku yimid inuu wax uun siiyo xataa wax dheeraadaho qalbigeeda uu ku hagaajinayo in uu siiyo sidii haddii mathalan baxaa gabadhu ay dhibsato ninka la joogitaankiisa cuduray ku nacday ama da ay ku nacday ama duruuf kale waxyaalo kale ku nacday waxay rabta ha noqotee ay sunno u tahay in qalbigeeda wax uu ku soo jiidanayo uu siiyo mathalan ba biilkii u kordhiyo waxyaalo goonihu u sameeyo maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii bukhaari iyo muslimka wuxuu ku leeyahay ina almar'ata khuliqat min dilac lan tastaqiima laka calaa dariiqa fain istamtacta bihaa istamtacta bihaa wa bihaa ciwaj wa in dahabta tuqiimuha kasartahaa wa kasruhaa talaaquhaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam gabadha feer qalloocan ayaa laga abuuray mana ay suurtagal aan hadda hal wadda inay kuu saaraato mar kastaba waddada toosan kaliya inay kuu hayso haddii aad doonaysa inaad ku raaxaysato waa ku raaxaysanaysaa iyadoo qallooceeda iyo qaabdaradeedu ay ku jiraan haddii kalena aad damacdid inaad toosisidna waa jabinaysaa
jabkeeduna waxa weeye furitaan. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay a'imada islaamku markay sharxayaan culimada muxadisiinta imaam nawawi oo kale wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan oo turitaanka dumarku inuu yahay muhiim oo loo turo in loo ixsaan sameeyo in maaragtay loo dulqaato awood yaridoodiiyo maxaa yeele marar badanay waxyaalahaas qalooca ka dhiganayaan awood ay ka dhiganayaan in oo maaragtay furitaan aan lagu degdegin sabab la'aana in oo ninku uusan isku aaminin inuu gabadhan ayada dhan hal wado saari karo malaa'ig maaha gabadhaani hal wado ma hay karto oo toosnaana qasab qalooc waa imaanayaa inaa u dulqaadatid ayaa lagaa rabaa maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam lan tastaqiima calaa dariiqa hal wado ma ay saarnaanayso waa xaalkeed waa isbadbedelaysaa maray shukrigii abaalmarkii intay isbedeshay abaal la'aan ku dhacaysaa maray daacadii iska bedelaysaa kugu caasinaysaa maray qanaacadii inta ka baxday waxa weeye kibriga ay la soo jeesanaysaa marba xaaladay gelaysaa marka intaasi waxay ahayd haddii takhaafuuna nushuuzahunna yacni haddii mukhaalifanimad laga cabsanayo wax cad oo qallooca aan lagu hayn hadday caddaato mukhaalifanimadkeedu oo gabadhii in ay maaragtay ninkan ku caasisa ay caddaato masalanba waa ay isu diiddo korkeediya u diiday isu diididaasna ma ahan yacni wax oo soo jiidashaho dumarka qayb ka mid ah waxaa laga yahay tadallul waxa la yahaha inay sameeyaano oo ninka ayagoo raba inay isu diiddiidaan marka hore taas marka ragga qayb ka mid waxaa laga yaabaa inuu weyneeyo dhibaato ka dhigo taasina sax ma ahan waxaa laga hadlayaa isku diidid oo ka go'an haddii ay isku diiddo ama maaragtay gurigii ka baxaysa idan la'aan oo meeshay rabtay aadaysaa bixitaankaasina ma ahan markii ninkan xuquuqdeedii inta u diiday ee maxkamadda aaday waa loo ogol yahay ama biilkeediiuu bixi waayo way soo xamaalanaysaa ama maaragtay masaa'il cilmiga u baahato uusan usoo gudayn oo u keenayn waa ay masaa'ishii doonatay oo waxyeeli waajibkaa laga hadlayaa bixitaanka noocaasa waxaan ahayn hadday iska baxdo idankiisa la'aantiisa arrintaasina ay timaado caddaato waa uu wacdiyaa waana ka haajiraa gogoshu uga haajiraa wahjuruuhunna fil madaajic ilaahay uu leeyahay oo yacni u galmadii iyo la seexashadii qeyb ka mid a culimmadu say ku fasireen ayuu ka joojinayaa qeyb waa galmadii leeyahay qeybna waa gogosha la seexashadeeda intaasna wuxuu samaynayaa ilaa ay soo toosto xaaladeedu ay isbedesho sida aayadda ilaahay wahjuruuhunna fil madaajic uu leeyahay nebiguna uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam walaa yahjur ilaa fi lbeyt guriga dhexdiisa meela ahayn yuusan ku haajirin oo lama ogola inaad tiraahdid guriga dhan waa kaaga tagaya taas lama ogola marka laakiin hadalka xaggiisa kagama haajiri karo saddex maalmood wax ka badan kama uu aamusnaa karo haddii aysan ahayn labadooda midna midka kale kama aamusi karo ilaa inay waxyaalo kaleoo islaax diineed ama macaasi iyo dembi kaleoo arrintaas ka baxsan inay jirto ma ahana haddii taasi ay jirto qof kasta oo macaasi iyo dembi iyo waxaan alla ka raalli ahayn ku jira waa laga aamusi karaa ilaa uu waxaas ka baxo haddii laakiin uu ogya qofku inuu dhibka kusii kordhinaa aamusnaanta taas la sunno ma ahan haddaba waxa weeye wacdigiina waxa u tari waaye waxaa kaloo wax u tari waayey ka haajiridii uu gogosha iska daayay maxaa la sameynaya qodobka saddexaad ilaahay wuxuu leeyahay faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna wadribuuhunna kelimadaas aan rabnaa in aan marka fahno macnaheeda haddii kelimada soomaaliga lagu macneeyo garaaca weeye garaaca marka waxaa laga yaabaa dadka soomaalida garaaca iyo dilka iyo wax oo weynoo khatara inay ereygaas uu yahay laakiin kelimadan macnaheeda saxda marka culimmadu darbigan ay ka hadlayaan darbu tacsiir wey leeray yacnii waa ganaax waa garaac ganaaxahe ma ahan garaac caadiya waa arki doonaa 12 shuruud ay leedahay waxaa meeshaas nooga caddaa doonta inaan garaacba jirin ee ay tahay wax yaroo edbina waana masalada muhim weeye qof kasta inuu fahmo rag iyo dumarba maxaa yeele dadka diinka cadowga ku ah masaa'isha ay ka faa'iidaystaan dumarka xaggooda inta ka yimaadaan ay ka mid tahay waxaa kaloo ka mid tahay waxyaalaha rag badan oo diinta jaahiliinka ah ay dumarka ku dulmiyaan meeshan waa arki doonaa garaac waxa la yidhaha inaysan oolin iyo dil iyo dhibaatada dadku u qaateen ee ay tahay kow waxaa meeshan waa xalka ugu dambaysta ah ee reerka lagu badbaadinayo markii wacdi uu wax tari waayey ee gogoshii oo la iskaga tagay wax tari waysay ayaa reerkii wuxuu taagan yahay inuu burburo marka
gabadhii marwada ahayd haddii ninkeedu uu yacni gacan u qaado, gacantaasna waa sheegi doona ma ahan sida oo khatarta ah oo dadku u fahmeen, hadduu ninkeedu gacan u taago inay bal isku xishootoo tiraahdo war hadda xaaladdu waa adag tahay, yaan reerku burburino la kala tegina isbeddel wey ujeedku. Xalkii ugu dambeeyay reerka lagu badbaadi lahaa weeye oo kama dambaysta ahaa haddii kala furin uu imaanayo. Marka aan ogaana garaacaas bal waxa uu yahay, waa garaac ganaaxaha niri soomaaliga u dhow oo ereyga lagu fasiri karaa ganaax inuu noqdo weeye, edbin wax ah weeye, maahan yacni dil kelimada ah. Waxaa dhici karta kelimadaas ayaa macnaha loo isticmaalaya hadda luqadeenu inay ciriiri ka tahay. Haddaba aan aragno bal macnihiisa. Kow, horta darbigan ama kelimadan waxaa loo kala qaadayaa meesha ay ka dhacayso inay tahay meel deegaan dhaqan looga leeyahay ninku gacanta hadduu gabadha u qaado inay wax isbedelaan oo hagaagyimaado, iyo in ay tahay meel dhibaato ka kordhayso ay gabadhii leedahay maanuuba hadda gacan ila aad, reerkiisi ay leeyihiin maanuuba hadda gacan gabadheenna gacan u qaado, amaba la iskugu wacayo booliis oo laleeyahay war habal la wacaba nambarka gacanuuba u taagayba waaba soo hujuumayba, inay deegaan noocaasa tahay iyo meel wax ku hagaagaan inay tahay labadaas wey. Meel oo ninku haddii uu gabadha xaggeedaba soo aado eeba gacanba uu taago waxa weeye aysan wax ku hagaagayna dhibaato ka dhacaysa hadday tahay, oo dhaqankaas aan laga ogolayn xaaraan qadcana oo aan bannaanayn weeye inuu ninku isku dayo arrintaas. Waana arki doonaa sida culimadeenu u faahfaahiyeen culimada islaamka intaasoo kunoo sano yacni kahor kun sano kahor inay faahfaahiyeen arki doontaa. Meelaan wax ku hagaagayn hadday tahay gacan qaadkaas ama dhibaato ka weyn ka dharanayso booliis la isu waco ama reerkii fidna ka dhacdo ama gabadhii kusii cararto ama reerihii ay leeyihiin gabadheenu gacan la aado, ma bannaana arrintaas inuu ninku isku dayo gebi ahaanba. Laakiin deegaankii dhaqan ahaan gabadhu ku hagaagta haddii gacanta uu ninku la aado laftigiisa, kaas wey waxaan ka hadlaynaa shuruud fara badan iyadoo leh. Shuruuddaas maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa waa deegaankii maslaxa arrintaas ay ka dhalan karto, kii waa ku celcelinaynaa meelaha qaarkood wadamada laleeyahay booliis ha la isku wacduuba ninku la aado, iyo wadamada qaarkood oo dhaqan aysan u ahayn, xataa wadanka keligiisa dhexdiisa gobolladii aysan dhaqan u ahayn ninka gacanta duuba islaanta u taaga in dhib ka imaanayo, ma banaana taas gebi ahaanba. Waxaan caddaynaya masalada oo aan soo socotoon kitaabka ku taala waa inuu ogaadaa in gacanqaadkani uu wax faa'iideynayo. Haddii ogyahay inuusan waxba faa'iideynayn, ma banaana, waa soo socotaa. Deegaankii marka dhaqan ahaan gabadhu haddiiba ninku uu meesha u dambeyday ka gaartay gacan uu taaga ay isbedelayso wax hagaagayso wey waxa laga hadlayaa shuruud fara badan. Laakiin shardiga koowaad waxa weeye gacanqaadkani waa inuusan wax dhiiga jirkeeda ka keeni karin, dhiig yar inuusan ka keeni karin, allaa yakuuna mudmiya, dhiig waa inuusan ka keeni karin. Shardiga labaad waxa weeye allaa yakuuna mubarrixa, waa inuusan barar gaarsii karin. Mubarrixan waxaa iskula jira, nafteeda waa inuusan wax gaarsii karin, jirkeeda barar waa inuusan gaarsii karin, laf waa inuusan jebi karin, wixii halista oo booraysiga loo jiday jiro dhan oo imaan kartay xanuunkii iyo waxaasoo dhan aa soo gelaya, xanuun iyo midna lama ogola, xanuun xataa hadduu keenayo khatar waa. Marka waa inuusan mubarrix ahayn. Mubarrixa culimmadu markay sharxayaan waa kii booraysiga waxyaalaha lagu baneeyo dhan aa soo gelaya keeni karay, lama ogol. Shardiga saddexaad waxa weeye xuduudda, markii laga hadlayo xuduud meeshii xad ugu yaraa inuusan gaari karin. Shardiga afraad waxa weeye wax wax dili kara waa inuusan noqon. Waa imaan doonta haddii dil ka dhasho in qofkaas loo haysto, hadday wax wax lagu dilo tahayna oo ulakaceed qisaas ka dhalanayso oo asagaba loo qisaasay, haddii kalena ay diiye iyo ka dhalanayaan. Shardiga afraad shanaad waxa weeye in uusan wax jirkeeda xibin ka mid ah dhibaato u geysan karo curyaami karta, ama il laga rido ama ilig la jabiyo ama gacan la jabiyo ama jirkeeda xibin ka midaba wax manfacadiisi ka saari kara waa inuusan keeni karo, muzmin uusan ahayn, xibnaheeda xibin ka mid ah wax gaarsii kara.
shardiga lixaad waxa weeye in uusan foolxumo yar u keenin gabadhaas. Wejigiiyo wax laga gaarsiiyo iyo meelahaas ma jirto, ma bannaana taas. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy walaa yadrib alwajha walaa yuqabbix, gabadha wejiga kama garaaci karo, waxa weeye ma xumay karo wejigeeda oo wax ma gaarsiin karo, ma bannaana wejigeeda in wax la soo aado. Shardiga toddobaad waxa weeye meelihii halista ahaa ee haddii wax yar xataa la taabsiyo qofka u dhiman karay waa inuu iska ilaaliyo. Meelaha halista almaqaatil ama maaragtay almahaalig almawaadicu lqaatila ama almahaalig waa inuu iska ilaaliyo. Meelaha halaag ka dhaca oo jirkii sida madaxii iyo wadnihii iyo kelidii iyo sankii iyo hungurigii, meelaha halista oo dhan kalama aadi kara wax. Shardiga sideedaad waxa weeye waa inuusan isku xixijin oo hal meel uusan wax ka gaarsiin, uusan iskaga xixijin. Shardiga sagaalaad waxa weeye waa inaysan ahayn gabar taag daran oo daciifa, awooddeedii iyo jirkeedii yar yihiin, oo haddii wax yar la taabsiyaba alaysan soo gaarayso awoodin waxaas, waa inaysan ahayn. Shardiga tobnaad waxa weeye waa in waxa uu ku haysta ay tahay mukhaalifa nimadka isaga ku mukhaalifowday oo xuquuqdiisii ka waaye, aysan wax kale uusan ku haysan. Qof kale cayda iyo asaga cayday iyo kuma jirto. Mukhaalifanimad rasmiyaho ay waxaa la yidhaha mukhaalifanimadka keeno gurigii ka baxdo inay jirkeedi isu diida inuu ku raaxaysta waxyaalahaas laga hadlaya. Shardiga kow iyo tobnaad waxa weeye imaamu rawniyaani iyo waxay soo saarayaan soo guurinayaan a'imada shaaficida kasoo guurinayaan waxa uu ku garaacaya u fiirsa qodobkaas, waxa uu ku garaacaya inay noqdaan fistileetigii ama maradii faraqeedii ama calaacashiisii ay noqdaan, ee inaysan jeedal ahayn, ul ahayn, haraati ahayn, feer ahayn, darba ahayn, lama ogolo waxaaso dhan. Sida a'ima imaam rawyaani iyo soo rarayaan waa in waxa weeye ay noqoto maradii faraqeedii iyo waxa weeye iyo calaacashiisii oo kale, sida oo waaqica saas weeye a'imada haba isku khilaafsanaadeen. Laakiin nin oo feer iyo haraati iyo dhamas iyo maaragtay derbi lagu garaaco iyo maaragtay ul iyo jeedal sidii dameerkii oo kale ah, lama ogola, lama ogola gabi ahaan. Shardiga labiyo tobnaad waxa weeye waa midka ugu muhiimsan, midka ugu muhiimsan. Markaa ogaani xataa waxa lagu garaacay inay marada fareeqeedi yihiin ee wixii ay xanjafin yihiin ama dharbaaxa yar ay yihiin oo wejiga xataa lala aaday u fiirso, wejiga lama ogola, xataa dharbaaxadii wejiga lama ogola. Shardiga labiyo tobnaad waxa weeye in uu ogaado gacanqaadkan ama marada faraqeedahaada ama gacan ha ahaadee in wax ku hagaagayaan ee gabadha ay ku bedelayso reerkii ku hagaagayo, ilaa wacdigii waxtari waa gogoshi oo la iskaga tegay waxtari waysay. Hadduu marada faraqeeda u baaciyo ama gacanta calacasha u baaciyo ama wax yar uu ku xanjafiyo gabadhu inay isbedelayso reerkii ku hagaagayo, gabadhaani ay leedahay war hadda ninkii halkaas hadduuba gaaray ninkaagii inuu gacan kuu qaaday khataraha jirta, inay isleedahay wax hagaagayaan aa shardiya. Haddii aysan wax ku hagaagayna ay ku xumaanayaan ee ay leedahay maanuuba gacan ila soo aaday, ee laleeyahay ma gabadhii u gacan u qaaday, ee laleeyahay ma booliiskaba la isku wacaba, nolol saas meelay ka jirta hadday tahay, ma bannaana kitaab kastaahina wacdee culummadeenna ah ama lagaba baqayaba inuu u geriso nabaradii aan sheegnay, ma bannaana taas. Maxaa yeelay liannahu cuquubatun bilaa faa'ida, waa yacnii ciqaab aan wax faa'iida ka dhalanin, taas ma bannaan. Haddii uu dhib u geysta intaan soo sheegnay ahna diyaaba loo haystaaba, laakiin markii uu og yahay inaan waxba ku hagaagayn waxba inaysa ku, fain calima ana darba laa yufiid aw khiifa minhu maa dukira min aladraar fayaxrumu darbuha liannahu cuquubatun bilaa faa'ida. Kutubta fiqhiga oo dhan saasay qoran, u fiirso tabtaasa culummadeenna oo dhan ku wada hadleen. Marka gabadhii ha ku hagaagto ama isku hagaagayn markii wax yar la iskhilaafaba ababa inuu ku soo yiraahdo ama uu haraati la taagan yahay ama uu darbe la taagan yahay ama uu feer la taagan yahay ama uusan waaqicu ku jiraba ogeynoo meel aan waxba waxaasi hagaajin uu markastaba aaminsan yahay ilaahay wuxuu leeyay wadribuuhunna, waa faham dara diin, diinteennuna ma ogola waxaaso dhan. Marka intaasoo shardi markii la helo haddana
garaaci waxaa loo sii xiray inuu yahay marada faraqeeda iyo dharbaaxa yar oo aan wejiga ahayn, iyo inuu og yahay faa'iido in lagu gaaraye. Haddii aan intaasoo dhan la helin, garaacba ma jiro. Bal u fiirsada marka diinteenu say waxaasoo dhacday. Waxaasoo dhan kutubteennii hore ee 1000 sano ka hor la qoray ayaa ku qoranta. Maxaa yeelay waxaani waa yacni waa ganaax. Ganaaxana markuu wax faa'iideynayo alla sameeyaa. Hadduuse waxba faa'iideynayn waxa weeye lama sameyna. Intaasoo dhan waxaa dheer, ninka intaas la imaanaya waa ninkii xuquuqdiisi isagoo ka soo baxay. Xuquuqdiisi ninka ka soo baxay. Hadduu xuquuqdiisi gabadhan xaqeedii uusan siinba, ee waxa weeye uu rabo meelahaas inta iska baashaalo markuu asagu dan yar soo yeesho hadli tagtaba inuu haraato iyo darbo iyo dharbaxa iskugu daro, lama ogola. Lama ogola. Marka intaasoo shuruudo saxa markii la helo, haddana waxaa kutubteenna ku qoran wal awlaa alcafu, waxaa fiican ninku inuusan gabadha u gacan qaadin. Maxaa yeelay axaadiista nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan nebigu ku ishaaray in oo aysa fiicnayn ninku xaaskiisa inuu u gacan qaado. Nebigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, laa tadribuu imaa allah, war ilaahay addoommihiisa ha garaacinina, xaasaskiina ha garaacinina. Markaas ayaa asxaabtii soo dacweydeen, waxayna rasuulka ilaahayow dha'irna annisaa calaa aswaajihin, dumarkii raggoodii ku dhiiradeen oo wax maqal midna ma jirto. Markaas ayaa in oo ganaaxaas yar la sameeyo markii laysmaqli waayo la ogolaaday. Maxaa dhacay? Ragga ka faa'iidaystay. Hal habeen aan nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa usoo dacwooday 70 gabdhood kuwa gaaraya ee raggii ka wada sheeganaya. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, laqad taafa biaali muxammadin nisaa'un kahiir yashkuuna aswaajahun, waxaa guryaha nebi muxammed caawe ku wareegay dumar fara badan ee raggooda ka cabanaya. Riwaayo kale, laqad taafa alleyla biaali muxammadin 70 mra'a kullu mra'atin tashtakii zawjaha, 70 gabdhood ah caawe guryaha nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam oo mid kasta ahay ninkeeda ka cabanayso. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, ufiirso, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi raggii in kugu fiican oo akhyaarta kuma jiraan. Akhyaarta kuma jiraan. Riwaayo kale, falaa tajiduuna ulaa'ika khiyaarakum, kuwaas kuma ogaanaysaan dadka in kugu wanaagsan. Ikhyaarta ragga kuma jiraan waa dacni xile gubayaasha wey. Raggaasi waa xile gubayaal. Ragga marka xaasaskoodii dagaalka la saaran, darbada la saaran, dharbaaxada la saaran, dilka la saaran, waa xile gubayaal ee ma ahan akhyaar uu leeyahay subhanahu sallallahu alayhi wasallam. Xadiid kale nabi wuxuu ku leeyahay, bima yadribu axadukum imra'ata darba alfaxli aw alcabdi lacallahu yucaaniquha uma lacallahu yucaaniquha, war maxaa nin adinka in ka mid a xaaskiina sida addoonkii ama ratiga u garaacaya kabacdina inuu qoroqooraysto uu hag siiyo ay ka imaanayso. Riwaayo kale, maxaa adinka mid idinkaga mida ugu qasdayaa inuu xaaskiisa tumo kabacdina uu habeenkii rabaa inuu la jiifsado geelinka dam oo wax ka dayo? Calaa kulli xaal, shuruudda waa soo sheegnay. Wuxuuna inaysa garaac ahayn ay tahay ganaax yar oo xal lagu raadinayo, haddii la ogyahay xal inuusan ku imaanayna oo reerku ku badbaadayna aysan bannaanayn, aan soo sheegnay. Ilaahay muxuu daba dhigay marka? Intaas markii Ilaahay uu sheegay muxuu daba dhigay? فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. قبلها هدي إذن أدعان أو وحوي أي خلاف كي معاسي خلاف كي كتشيرين أي كبحان وحق أمه لهذين إن أتفرصت كلا أسيرات ستان وآت كل بتان هداد سميسان إلهي أساقا إذن كأود بدن إذن كحوق بدن إذن كأرسان وأرقود أيه. Markaasaa a'imadu waxay leeyihiin markii ay fasirayaan Ibnu Kathir iyo Imaamu Tabari iyo hadday gabadhii ninkeedii adeecdo xuquuqdii iyadu lagu lahaa ka soo baxdo, ninku uma bannaana inuu wax dambe oo gacan qaada la aado. Riwaayo waxay kaloo leeyihiin haddii gabadhii ninkeeda ay adeecdo laakiin qalbiga ay ka dhibsanayso oo uu dulmi iyo dhibaato u geystay ama wax uun ku keenay inaysan jacayl u hayn ay jirto laakiin xuquuqdiisa ay ka soo baxday,
فلا يكلفها أن تحبه فإن قلبها ليس في يدها. نينك كما قصب كرا إجعلو جعلك وحال لغو كان صدا رحمة إيا وناك إيا خير كلا لغو كان صدا مهنا حوق لغو ما كان صدا قلبي جيدا قعانت أيضو كما هيسو اسمك جعلي سي كرتو وحي أي كوكو جعل على هاد لا إمو حدي مركا حقوق دا دكا صواب بحضو وحاد فرصدو ما هيستيد قبان داس إن أو ماركتاي آد نبو جيستي هادابا نيكي هادو قبان دي قعان لأهدو كبعدين او شكتا ان او اي وحبا كمغلويس والغا رميسان ايا إلا ان او لغو يقاني بهال بين بدانا هو داليم اح يعني الذي تعلم جراءته وكثرة اباطيله يعني نيكي اللي يقاني انو بقبادان ظلميو بادل كبادنا وحوي مركز تابا بين لغو يقاني لغا يلي ما يكجوغا لليه كجوغا لليه مسألة أضم يسوع عشر كان أنكو سوى قطيمة نوحوي قبض دي وأغاني حقوق دي سمركي كسوى بيحوي دو إن أو ننكي حق أولي هاي إن أو وعديو كبعد غوش وغطاق كبعد جناح كليو جناح حاسي وصور شاك نقاف قرعي محايا الكلمة دي ديلك أهد وحالو أي قانا يعني سومالي دي إنو لمستيس إنتا قاطي وعربو سمايكرا لكن ضرب التعزير أنا يعني القرآن كمان بدله يضرب جاس ضرب التعزير علماء دي كوفة سري يعني هو جناح جناح يعني حنجفين أدبين وحاس تعزير هو أن هذه قبل دي عبادة دي كتكت أصير حقوق دي سوء جنا صلاة دي عبادة دي كت جيسة ما كود لي كره ما يا سيد الرجح هو حوي وأفرية لكن كم جراع كره صلاة دي كم جراع كره حقنا وما لأنه كم جراعه لكن إنه فره أو أمره أو كو عديو كو هنيو أيو حق إليه هاي مسألة ده كو حيك توحوي هاد دي قبر دي أساقو كوران حقوق دي أو كسو بيحوي حقوق دي أساق تيسي مركي أي كسو بيحوي ده واشاقن تيسي هادو كسو بيحوي بيل كيو بيحي دي دي حاس كولو ليه اسكا آدا وأي دا وقتي دي مصيو هبين كيدي محكمة دي لتيك سنيسا qaadiga ah uga qaadaya hantidi biilka ay leedahay qaadiga gar uga soo qaadaya oo ku qasbay ha habeenkeedii gabadhan u tagaalalay waa ay dalbaneysa u tagaalalay hadii ninku uu yahay nin isku filayn cas aqli ahaan ama maskax ahaan qof xuliis ku ciyaara ee xuliis asagu mas'uul ka ahayna qofka ka mas'uul ka ah qaadigu ama qaaligu ama garsooruhu ku waajibinaya inuu gabadhan xaqeedii uga qaado ninkaas hantidi inuu uga dhiibo inu u tago habeenkeedii halkan mas'alada aan ka galeyno casharkeena dama ku faafaahinayna waa mas'ala muhiima in qof kasta ah uu ogaado waa mas'alada ah ama social worker-ka hadda loo yaqaan reer galbeedka ama maareeytay qofkii la daba dhiga reeraha daba galayay inuu ninkaani xaaskii markuu dulmiyo ilmaha duu dhibaato u geysanayo ayada laftigeeda haday dulmi wado ninka dulminayso dibaatada family-ga qofka ka socoto in qof la daba dhigo mas'aladaas aan faahfaahin doonaa hadii labada qof ay dibaatadoodu joogsadiidana yaa dhexgelaya taasna mas'ala kale aan faahfaahin doonaa way 10 kan dambe intaas 10 kan kasoo koobayna billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.